ya golaha wa salaama ya saad musa wa salaama ya ayaan ya ugu dambeeyay maraynaya iyo agaasimaha ugu dambeeyay hadda meeshan waa wuxuun raggiina waa un lagu sii wadaa intaa lix bilood baa dagaalku soconaya laana qabsan maayo laascaana la qaban maayo raggiina gooj cadu ku dhammaaday marka ma garanayo dee anugu kolay garan maayo anugu ayaan baa waxay lahayd ayaan baa waxaan ka maqlay hadalkeeda ragga waa tababaran yihiin ayaa rayd ahaa waa tababaran yihiin oo meeshan buhooda lagu leeyahay lagu tababaraa baa laleeyahay waa niman reer hagar waa dadka magaraasay dadka tuganayo madax dadka ka tuganaya reer hagar baa layidhahdaa baa layidhi marka kan halkan inoo fadhiye wasiirka ah qambililey halkan inoo fadhiye reerkooda weeye waxa ragga isbila sheegay ragga leenaya iyo madaxa ka tuganaya ragga meesha ka yid buhooda salaamaya golaha wa salaamaya saad musa salaamaya ayaan ya ugu dambeeyaan maleynaya iyo agaasimaha ugu dambeeyay hadda meeshan waa wuxuun raggiina waa un lagu sii wadaa intaa lix bilood baa dagaalku soconaya laana qabsan maayo laascaana la qaban maayo raggiina gooj cadu ku dhammaaday marka ma garanayo dee anugu kolay garan maayo anugu ayaan baa waxay lahayd ayaan baa waxaan ka maqlay hadalkeeda ragga waa tababaran yihiin ayaa rayd ahaa waa tababaran yihiin oo meeshan buhooda lagu leeyahay lagu tababaraa baa laleeyahay waa niman reer hagar waa dadka magaraasay dadka tuganayo madax dadka ka tuganaya reer hagar baa layidhahdaa baa layidhi marka kan halkan inoo fadhiye wasiirka ah qambililey halkan inoo fadhiye reerkooda weeye waxa ragga isbila sheegay ragga leenaya iyo madaxa ka tuganaya ragga meesha ka yid buhooda.